توجه جوحية قبل جواه هيلة وجوجل دقي ما صديق قبل حركة يجي مركو هراء سلام جاره بس وقت بناء دو قياستي بقول مع الموضة أي كم قنايد بره بالشدة أو دتكو سيابة كل دوان أي كو هذا الهيين حاجات مركز جرتي هالكيس جوكتا هذا horta baraha bulshadu nolol ma meel lagu noolaado ma hay meel dadkii ka hadlay waxa kamid ah mas'uuliyiin kamid ah dawladda federaalka wasiirka gudaha oo kale axmed macalin fiqi intabana way ku eedeeyeen ama way ku dhaliileen hadii warka uu ku soo gaaray maxad ka oranaysaa maftaad saxo rag mabaadiibu ku kala tag warkuna inuu cadaado shaab ayaad la joogtaa amarka waxaad xoogga saartaa xabashida xabashida maxaa ku daba dhigay waxaan isleeyahay xabashida dadka sida gaarka ah uga hadla arrimaha halganka ama xaaladda waddanka ka taagan gaar ahaan dadka kommentiyada kaasoo dhibtay oo kale marka la fiiriyo waxay qaarkood leeyihiin abwaanageeye dhibaatada meeshay ka jirto waddanka waxaa ka mid ah waqooyiga halkaas muxuu jihaadkii iyo halgankii uga geli waayey maxaad ka waranaysaa su-aashaas aragti gumaysi weeye abwaan hadda waxaa taagan arrinta badda soomaaliya heshiis xabashadu waxay leeyihiin bad deked dhul ayaa naloo saxiixay maxaad ka waranaysaa seese u aragtaa walaal waxaan u arkaa sidii qof soomaali ahoo miyir qaba uu arko waxaad leedahay dagaal baa qasab ah walaal qofka waa la qasban yahay maanaa options kuma badna qofkii isagu surrender samaynaya isdhiibaya hoggaansanaya ma ku jiro waxaan ka hadlay laakiin xal kale siyaasadda ayaad soo baratay adduunka mararka qaar siyaasadda ayaa wax lagu xaliyaa diblomaasiyadda wax lagu xaliyaa fursadaas ma haysana miya haddaan nahay soomaali horta waa power balance inuu jira waa principleka kuwaad waa kaas laakiin taariikhdu miyaanay bedelmi karin oo madaxda qaar iyo dadka qaar waxay yidhaahdaan taariikhaha 1992 iyo waayahaas ayaa u dambeeyo waa la walaaloobay oo waxbaa isbedelay seed u aragtaa arrintaas anigu dadka isdhiibay kuma jiro ninka doonaya inuu yidhaahdo waxbaa isbedelay dhinacii naga soo horjeeday waxba iskama bedelin isagaa doonaya inuu anaga dhinacayga wax ka bedelo siduu rabay inuu wax u bedelaana waxa weeyaan si isagana dilaysa anigana i dilaysa kuwa naga dambeeyana dilaysa so garan maysid taariikhda lama qoro iyadaa isqorta.